magaalada Nairobi waxaa maanta ka furmay bandhig dhaqameed lagu magacdaray toddobaadka dhaqanka Soomaalida. Waa sanadkii saddexaad oo bandhigan la qabanayo, halku dhigga sanadkana waa dhalinyarada in lagu baro dhaqanka Soomaalida. Tiyaatarka qaranka Kenya ee bandhiggaasi uu ka socday waxaa tagtay Suhaibe Maxamed Badqas oo warbixintan inooga soo dirtay. Ma badna in aad magaalooyinka caalamka aad ku aragto aqal Soomaali iyo alaabaha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu u leedahay. Dadka halkan soo booqday waxa ay fursad u heleen inay fahmaan dhaqanka qaniga ah ee Soomaalida. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay suugaanta Soomaalida dhaqanka ay u leedahay. Qabanqaabiyaasha ayaa sheegay in ujeedada ay tahay sidii dhalinyarada loogu dhiirigelin lahaa dhaqankooda. Marka waxaan rabnaa inaanu soo celinno dhalinyarada maanta soo kacday oo hadda jirta, inay kusoo baraarugaan, inay dhaqankoodii iyo ayna kuna faanaan, akhriyaan, raadiyaan iyo afkoodii inay iska dhigtaan gaashaan. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida, waxaana lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo aad iyo aad u tiro badan oo ku saabsan hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalida horay u lahaayeen. Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka soo qayb galay qoomiyadaha kale ee Kenyaanka ah oo iyaguna ku soo bandhigay waxa ay caadada u leeyihiin ama dhaqankooda uu yahay. Sidaad aragtaanba mooye ayaa ay horyaalla iyo kal. Waxaan rabaa inaan isku dayo laftarkayga sida badarka loo tumo. Dhaqanku waxa uu ka turjumaa qaabka ay dadka u nool yihiin ama u noolaan jireen, waana mid quruxdiisu ay dadka u soo bandhigeen Soomaalida ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Waxyaalihii la soo isticmaali jiray oo hore sida waxyaalihii agabkii guriga oo kale, agabkii cuntada lagu cunayay oo kale, agabkii yacni traditionalkii oo dhan oo kale, in ay bartaan dhaqankoodii iyo dharkii la xiranayay, wixii oo dhan in la barto bay dhalinyarada aad iyo aad muhiim ugu tahay. Balse su'aashu waxa ay tahay, sidan ma lagu badbaadin karaa dhaqanka Soomaalida? Maxaase dhaqankii Soomaalida ka sii haray xilligan casriga ah? Suhaibe Maxamed Badqas, BBC, Nairobi.